waatahay markana magaalada Hargeysa ayaan tegaynaa ee Soomaaliland waxaa aad looga hadalhayaa gaar ahaan magaalada Hargeysa xeerka ismaamulka iyo gobolladu ay horey u ansixiyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee xeerkaasi oo marka gobolada iyo degmooyinka iyagu lagu kala siinayay darajooyinka A iyo B hadaba waxaa arrinkaasi ka hadlay xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan ka oo ka warbixiyay hadalhaynta arrinkani keenay iyo sidoo kale sida ay wuxuu jiraan maxamed ducaale wariyaha RTN ee magaalada Hargeysa ayaa hargalka halkaasi ka soo diray hargal wanaagsan barnaamijkeena hargalka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xeerkii dhowaan ay ansixiyeen mudanyaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland xeerkaas oo ah xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka dalka xeerka waxaa la ansixiyay ee horaantii weeganaynu ku jirno xeerkaas waxa ka soo noqotay falcelin aad u badan hadalhayn aad u badan hadda waxa ay la joogaa ee xildhibaan ka tirsan ee golaha wakiilada Soomaaliland waa Faarax Maxamuud xildhibaan xeerkaas waxa ahayd xildhibaanadii ansixiyay golahaana fadhiyay doodaana dee ee maxay ahayd ee dhageysanayay bal haya arrinkaas waa maasantiin RTN horta xeerkan oo ku saxayaa horta anigu xeerka golaha wakiiladu waa ansixiyay laakiin anigu waxaan xildhibaanadii diiday baan sababtan ku diidayna waxaa ka mid ahayd ceebo uu lahaa baa jirtay ceebaha uu leeyahay waxaa ka mid ahaa xeerka xeerkan wuxuu ahaa xeer haru jiray wax ka beddel baa xukuumaddu noogu keentay madaxweynaha noo soo gudbiyey waanu ka doodnay guddida arrimaha guduhu soo jeedinimay ka sameeyeen ceebtan ku diiday waxa weye horta soo jeedintii ay soo jeediyeen guddida arrimaha guduhu totally waxba lagama qaadan wax yar baa laga qaaday waxa kale oo shirgudoonku meeshaba ka saaray waanu kuba soo darin haba yaraatee doodii iyo majoritigii xildhibaanada si doodood u badnay waxaan aad iyo aad uga yaabay oo aan ka xumo mudanayaasha golaha wakiiladu doodoodu iyadoo laga saaray bay haddana majoritigooda u coday anigu habdhaqan golaha soo maray maahayn arkan wax golaha maalintii koowaad bay ahayd ee guluhu intu wax ka dooday oo majoritigoodii doodoodii laga saaray oo haddana waxay jeebka kala soo baxeen shirgudoonku golaha loogu codiyey xeerka loogu codiyey anigu horta waxay rag kale oo badan oo diiday dhowr iyo labaatanna way codeyeen dhowr iyo tobanna waa ka soo horjeestay aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa xildhibaanadii maxay haytoy kuwa waa u mahadnaqayaa kuwa soo codeeyay kuwa kale waayo fikir xildhibaanku fikirkiisa wax laakiin waxaa maamulkaa lahaa oo si qaldan u maamulay shirgudoonka aad iyo aad iyo aadna waan uga xunna waayo iyagu mas-uuliyadoodu waxa weeye wixii goluhu majoritigiisu doodu siday u dhacdo in xeerka loo keeno wey taa horta waan uga soo horjeedna ceebuhu lahaabay ka mid a ceebuhu lahaa waxa ka mid a waan aada la yaabay anigu waan aada la yaabay matalan maanta degmada Burco saddex iyo toban xildhibaan oo gola degaan baa loo ansixiyey waa e waxaa ka harsan degmada Buuhoodle obiya iyo degmada oodweyne obiya codku majority dee Burcu ka soo baxaa shan iyo toban xildhibaan oo golaha wakiiladana waa laga doortaa saddex iyo toban golaha deegaankaana laga doortay baa layihi iyama cod badanaya golaha wakiilada xildhibaanka golaha wakiilada iyo ka golaha deegaanka iyama cod badanaya waxla fikir saxa waxaan ku samaysnayn bay waxay ahayd in koob iyo labaatankoodii loo daayo waxyaalaha ceebuhu lahaabaa ka mid a xitaa umay soo jeedin xukuumaddu intaa in ka yar bay waxay u soo jeediyeen toddoba iyo toban bay madaxweynuhu soo jeediyeen laga dhow taa xitaa waa laga kaxay doodi kuma samaysnayn doodi waxay ku samaysnayd laba arrimood oo qaarna waxay ahaayeen sidii horeha loo daayo qaarna waxay ahaayeen sidii xukuumaddaha loo daayo labadii midood bay ka kaxayeen okay markaynu eegno xeerka iminka ansixiyey mudanayaasha golaha wakiiladu qaar way ka soo horjeesteen saaad sheegto oo uguba ka mid tahay xildhibaanada ka soo horjeeday qaarna waa yeeleen xeerkan hadal ahayn badan buu dhaliyey oo Soomaaliland deegaanadeeda iyo goboladeeda buu ka dhaliyey oo meel walba u aad tagto lagaga sheekeynaya xeerkaa ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka xeerkan masaasuu ku dhaqangelayaa mise waxa uu marayaa meelo kale oo guurtida iyo madaxweynuhu marayaa bal dadka arrinkaa ka jaahil saar xeerkan sida dabadee baarlamaanku
xeerarkiis iyo sharciigan waxa weeye habraac buu leeyahay golaha wakiilada markay ansixiyeen golaha guurtidu u gudbaya golaha guurtidu wixii ay ka bedelayaan ee ceebaha ay ku arkaan iyadoo sababaysan bay odhanayaa sidaa loo bedelo sidaa loo bedelo waxaana ku sababay nacaanka yacanka annagu markaa nagu soo noqonaya annaga markaa uu naga gudayaayo waxna waanu ku raacnaa waxna waanu ka diidnaa waxaan rajaynayaa maanta golaha guurtidu xeerkaas ceeb badan buu leeyahay golaha guurtidu waxaan halkan uga dirayaa fariin xeerka inay u fiirsadaan oo ceebtiisa baarlamaanka ceeb ugu sugane baarlamaanna waanu sugnay xeerka inay hagaajiyeen hortaba u diraya oo isagoo wanaagsan uu nagu soo noqdo ya waana rajaynayaa markaa haddayba ilaa annaba wax naga xumaade haddii iyaga wax ka xumaadaan madaxweynaha waxaan leeyahay aan usoo jeedinayaa xeerkaas xeerkii ummadda dhex u noqon lahaa ee lagu dhaqi lahaa madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa inuu noqdo aada u fiirsato adiga laftaadu aada indhahaada ku akrido waana nin laba u dirin kaas waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan ee mudanayaasha golaha wakiilada somalilan ahna mudanayaasha ka soo horjeestay xeerka ismaamulka iyo gobollada degmooyinka dalka oo horaantii wiigan laga ansixiyey xarunta golaha wakiilada somalilan maxamed ducaale cabdi hargalka rtn hargeysa